wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xulashada dalka waa 12ka bisha 4aad bisha barakeysan ee Ramadaan maanta waa 10 qodobada aynu ku hayo waxa ka mid ah shir sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Garowe Ruus siyaasadeedka mucaaradka ah ee Mideey ayaa ku guuleystay gudoomiyaha degmada Qardho ee gobolka Karkar qorshaha koowaad oo aan igsanayo waxa weeye dib u habaynta dawladda hoose haday noqoto shaqaal ahaan haday noqoto Ahmed Madobe oo sheegay in degdeg loo qaban doono doorashada kuraasta dhiman ee gobolka Gado waayada laga suugay in iyadu waxa qofka aanay hoos u sheegtay in iyadu xalka gaadho raadis madax inji ooga saba ee Buuhoodle oo iska fogeeyay eedeymo uu soo jeediyay maayirka Buuhoodle barnaamijka tartan iyo tacliin oo kale habeenkii lixaad iyo iskuuladii xalay isku arkay caawa iskuula kale ayaa tartan doona qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku hayaa barnaamijka aan idin la socodsiinayaan waxa uu Axmed Maxamed wuxuu idinka imaanaya studio hadal jiray Garowe iyo dhammaan efmiyada darjeed ka dhigaysanaysaan wariyahaana jeeke ayaa ka soo jeedinaya studio hadal jir ee Gaalkacyo mahadsanid xaawo bismillaahir rahmaanir rahiim dagaal aad u xoogan una dhaxeeya ciidanka Itoobiya ee ka tirsan Amazon iyo xubna ka tirsan Al Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa degmada Diinsoor ee gobolka Bay dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii sida la sheegay xubna ka tirsan Al Shabaab ay soo weerareen saldhiga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin afaf koore ee degmada Diinsoor waxaana halkaasii ka socda dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan wararka ayaa waxa intaasii ku sii darayaan inuu jiro khasaare ka dhashay dagaalka balse aan wali la cadeyn karin maadaama uu dagaalka socdo wixii warar oo ku soo kordha barnaamijyadeena dambayaad ku maqli doontaan ciidanka xoogga dalka gaar ahaan ururka 64 ee guutada 7aad ee qaybta 12ka Abriil ayaa waxa howlgal la qorsheysan oo lagu baadigoobay Maleeshiya dil u geystay laba qof oo shacab ah xoolaley ahaa ka sameeyay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose howlgalkan ayaa si gaar ah ciidamada waxay uga fidiyeen degmada Baladul Amin kaas oo lagu tuhmayo Maleeshiyaadka dilka geystay taliyaha ururka 64aad ee guutada 7aad qaybta 12ka Abriil dhamme Cali Cabdullaahi Halac ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ku jiraan howlgal iyo baaris lagu doonayo in sharciga lagu horkeeno dadkii falkaasi geystay inta badan qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa waxa ka dhaca dilal aanooyin qabiila waxaana ugu dambeeyay israsaasayntii khasaaraha geysatay ee shalay ciidamo ka wada tirsan dawladda ku dhexmaray magaalada Marka kuwaasi oo isku beegsaday sababo la xiriira aanooyin qabiil In gabi ahaanba la hakiyo iibsiga tamarta Ruushka ayaa joojin karta colaadda Ukraine sida uu ku taliyay madaxii hore ee arrimaha dhaqaalaha u qaabilsan madaxweyne Vladimir Putin Yurub ayaa ilaa haatan iibsata shidaalka iyo gaaska Ruushka inkastoo ay sheegtay inay dhimayso ku tiirsanaanshaha dalkaasi sanadkii la soo dhaafay qarashaadka ay bixisay dawladda Ruushka ayaa 36% ka yimid dakhliga tamarta lacagtaas oo uu soo xarootay ayaa inteeda badan waxa bixiyay midowga Yurub oo 40% gaaska ka hela Ruushka halka 27% shidaalka uu ka soo dhoofsado waddankaasi waxa soo baxaya inta badan natiijada doorashada madaxtinimo ee Faransiiska waxaana wareega koowaad ku horeeyay madaxweynaha haatan dalkaasi haya Emmanuel Macron balse ma uusan helin codad ku filan sidaas darteed waxa la aadayaa wareega labaad waxa wareega labaad ay wada galayaan haweeneyda madaxda ka ah xisbiga midigta fog taasi oo lagu magacaabo Marine Le Pen waxayna heshay 23.97% codadka la dhiibtay halka Macron uu haysto 27.7% gudahan oo eegay intaas warkii koobnaa qaybta ka barnaamijka xulashada daljir haatan aan dibidun ku celiya qaybaha kale ee barnaamijka oo dhameystiran iyo xaawo Axmed Maxamed oo ka soo jeedisay studiyaha daljir Garowe xaawo Mahadsanid Cabdi Nasir aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya shil khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka dhacay nawaaxiga kontroolka wqooyi ee magaalada Garowe caasimadda Puntland inta la xaqiijiyay hal ruux ayaa ku dhintay shirkaas masuuliyiinta isbitaalka guud ee Garowe ayaa raadiyo daljir u xaqiijiyay in la soo gaarsiiyay hal nin oo meeda oo ku dhintay shirkaasi hagaag wali barnaamijka xulashada daljir ee dhageysanaysan Cabdul Qaadir Saciid qaal oo ka tartamay urur siyaasadeedka Mideey ayaa ku guuleystay duqad degmada Qardho ahna gudoomiyaha kulaha deegaanka kadib markii uu todoba cod dheeraaday musharaxii la tartamayay oo urur siyaasadeedka ka ah Maxamed Faarax Cabdi Buraale duqad cusub ayaa helay 20 cod oo mudanayaasha kulaha deegaanka ah halka musharaxa la tartamayayna uu helay 13 cod
waxaan tirada guud ee kulaha deegaanka ay ka kooban yihiin 37 xubnood sidoo kale ku dhameeyay ku xigeenka degmada qardho waxa ku guuleystay maxamed abdullahi saciid oo ka tirsan urur siyaasadeedka sincad ururada sincad iyo midayaa ayaa ku kala guuleystay gudoomiyaha iyo ku xigeenka degmada qardho xubnahan ayaa ku ugu horeeyay ay doortaan kula deegan oo ku soo baxay nidaamka qof iyo cod doorashadii sanadkii hore laga qabtay degmooyinka qardho ay liyo u feyn hadaba duqo cusub ee degmada qardho abdul qadir saciid qaal ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono aan waxaan ahay xogogaal muddo dheer magaalada ilaa intu ku dhashay muddo kooban ma aan ka maqnayn bulshadu wax walba oo culays iyo wanaag soo maray goobjo ka aha waxaan goobjo ka aha guud ahaan dhacdooyinkii qaraara oo qardho soo maray iyo baraarayaashii qurux badnaa oo soo maray iyo barwaaqooyinkii waxaan qayb ka ahaa gurmadyada saan hore u soo sheegay waxaan ahay xog ogaal og baahida rasmiga ah oo qardho u baahan tahay waana sababta igu dhalisay inaan isu soo taago sababta waxaas leeyahay daacadnimadii dadaalkii dulqaadkii dad iskuwadkii dadnimadii iyo doonistii ah kaga saari lahayd dadweynaha qardhood culaysyada ku hareereysan himilooyinka fogfog ay higsanayaanna waa ku gaarsiin kartaa waa sababta aan isu soo taagay inta haddaan uga gudbo qaybta hore oo CV-gayga waxaan rabaa inaan ka codsado xildhibaanada sharafta leh saaxiibkay cumar saalimo inuu u qaybiyo xildhibaanada barnaamijkaygii waxqabad ee 5 sano soo socota iyaguna saa ku akhristaan anuu waxaan rabaa inaan soo koobo maadaa waqtigu kooban yahay aan dul maro qorshayaasha aan higsanayo qorshaha koowaad oo aan higsanayo waxa weeye dib u habaynta dawladda hoose hadday noqoto shaqaal ahaan hadday noqoto sistemka ay ku shaqeeyaan hadday noqoto muxuu ahaa isxisaabtanka iyo habka shaqada iyo dhismahaba waxaan sidoo kale xal waala u raadin doonaa daadadka magaalada ku soo rogmaday sidoo kale waxaan horumarin doonaa nadaafadda magaalada annagoo ka dhigi doona magaalo qurux badan oo nadiif ah sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa qurxinta qaabaynta iyo dhiraynta magaalada insha allah aan rajaynaya inay noqoto magaalo qurux badan oo ka duwan magaalooyinka puntland role model la u ah sidoo kale waxaan xal waala u raadin doonaa khilaafaadka dhulka oo soo laalaabtay waxaan horumarin doonaa adeegyada bulshada sida waxbarashada biyaha caafimaadka korontada iyo wixii la halmaala waxaan kor u qaadi doonaa horumarin doonaa dhallinyarada iyo sportiska waxaan hirgelin doonaa garoon casri ah oo dhallinyarada ku ciyaardo sidoo kalena xurin ay dhallinyarada ku kulmaan oo isugu yimaadaan baan u samayn doonaa qardho oo ah magaalo amnigeedu sugan yahay oo ah magaalooyinka soomaaliya ugu amniga fiican waxaan ka shaqayn doonaa inay amnigeeda kor sii qaadno waxaan la diriri doonaa wax walba oo amniga lid ku ah sida maandooriyaha kaas wuxuu duqa degmada duqa cusub ee degmada qardho oo ka hadlayay waxqabadkiisa duqa ayaa maanta lagu doortay magaalada qardho waxaana soo doortay kulahi deegaanka ugu horeeyay ee ku soo baxa hab qof iyo coda deegaanada Puntland dhinaca kalena xogeeyihii guud ee xiriirka gobollada urur siyaasadeedka ka ah maxamed hore ayaa iscasilay wax yar kadib markii ay dhacday doorashadii duqa magaalada qardho ana gudoomiyaha golaha deegaanka ee uu ku guuleystay urur siyaasadeedka mideeye oo isbahaysi la leh urur siyaasadeedka kale ee sincad iscasilaada xogeeyaha xiriirka gobollada ee ka ayaa salka ku haysa guuldaradii urur siyaasadeedka ka ah kaga dhacday doorashadii maamulka degmooyinka ee qardho iyo ufeyn oo ay labadaba ku guuleysteen ururada mideeye iyo sincad axmed hurre ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa facebook waxa uu ku sheegay inuu kartay inuu kursiga baneeyo kadib markii wax natiijo isaga iyo ururka matala ay ka keeni waayeen doorashadii ka dhacday qardho iyo ufeyn haatana dhinaca iyo Jubaland madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Islaan Axmed Madobe ayaa la kulmay xildhibaanada laga soo doortay Jubaland ee baarlamaanka dowlad federaalka Soomaaliya deegan doorashadooduna ahayd magaalada Kismaayo Axmed Madobe ayaa tilmaamay in kuraasta dhiman ee gobolka Kido iyagana dhawaan la soo doon doono xilli ay si weyn isugu hayaan qaabka loo marayo doorashadaasi madaxda fila Soomaaliya iyo madaxda Jubaland Axmed Madobe ayaa sida oo kale waxa uu eedeen isoo jeedeeyay madaxda ugu sarreysa dalka isagoo sheegay inay ku fashilmeen shaqooyinkii loo igmado ay ka mid yihiin doorashada iyo waliba amniga walaalkii iyo dawa shabaab dagaalkii lagu jiray waa soo urursaday
والدولة ده اللي حيدي بقصونه وعائلة عارين تاسي وعارين عقود ده الإسكالين وحد جرتها المسؤولية ده الإنسانة وحد جرتها ندك واحد كسويا سلم العراق فيها وشيء كوا بدن وشلي هل بعنا عوان ما تيجي وحتى يدي بقصونه أو معنا واحد كشقيني ينكرني حتى دمير كل سيم وينتهي ما دارنا ترتمان يضرب عدو حقب تايريش هل غفر لهم عدو الدين دمتر لكن غفر يسوى هذا النقط وهي الديغانك هذا الصومالي ورنبع الرمان هذا لا حقوق ده كله شرطية واجبات بها إياك ليست ور هذا من حاهلية هذا الحون يعني وحون حتى هذا الديغانك دور الشاد وعيه الحون هذا قفت إلا ما يعرف به يدو بياه حتى هذا تمر عدو الله دامنا وهذا هي أدئي وحون وصور رئيس وهذا من حاك لسور شقيس وذا قف كان حلبان كي ديجان دور شيء سأله تغاو أو مرك قاركود وقتي فصحى وتغاو وح وترك رأو ترى وح بدر وبدر لكن هذين عطوا ما بعنا أنا رجع ما أنت أنت يبقى يبدا بس ما أنت دم هذا نش أفر سنة كده بقصوا نقارا يعني هذا أركيا ما أنا ما سوينيش أرجع حيلات هاي حلبان نو إدنا أوم ما غنا إلا أوم قدنا ودك هاسدتك وسوى يا ودت كينن وحمانتها الصومالي سوى يا ودت كينن وحصومالي أي تاريخ ذا ذي تاني وروي قبك لقاها اللي يدتك وحشيرة ما أنت هالجان كنا عليه وحن ما أنت قالني دولة الشيء أنت اللي صوقات إلا إلى هذا هبل اللي يسوي دي هبل اللي صار يصير هالكاس دولة دولة صومالي يا قبك صومالي هالكاس ما أنت قال ayaan daraa waxa nasiib daraa waa wax u baahan xil dhibaano waa inaad ogaataan hay'adda ugu sareysa ee wadanka inay baarlamaanka tahay oo maantayba ma sharciga marka laga hadlay labada laamood oo kalaba waa wax idinka gacantina ku yimaada baarlamaan baa la soo doortay dad baa soo doortay waxa kale yimaaday sa wax gacantina kadib ku imanaya ma بعد يوم سكر لقب كلا كنت ما داج تاسير كل ما ناس ورشل عقد دبو آخرية والدستور كآخرية الله ما كل يلي عتوان كي وحيالها دولة دي هركورة كنا وحياي وردور رشل ضد ما نو قلي إيه دور رشل صوص عطهن نقطة قفي يعد كو دستور كلا لما يستروا ولما يستر كوا حقيب كانوا قانا يهرد سؤال الحالة اللي جاي وحكم النقارة si doorasho qof iyo u dhacdo marka jawaar baabuluug lagu tagay in deegaanada maqashaab laga xoreeyo oo meel balo intera koobkii la sameeyay shan taa qodob aan xalinaynin si aan doorasho qof iyo u tagay maanta maxay nu gaani shalay kii lugta intuu ku tagay gaariga qaata 90 km intuu socdo soo kursiga soo qaadan islaamayeenki soo noqonay maanta miyuu socon karaa magaaladii baad ogtiin hadda xamar markaad guri raadinayso waxa la u leeyahay jayga xageeb ka yahay jayga ya bal jayga la yiraahdo oo garoonka ku xeeran iyo inta xalada la degaa waligay intii aan joogay taramkaas ahaa hore waxaan ku degi jiray magaalada meesha ugu dambeysa waligay staff maana qaadan afar wiil oo dhar cad ka badan labaanati kalsooni baan ku qabay magaalada aan tagay iyo masuuliyiinta joogay maantana minimum 100 qof hadal qaadata xataa xadleeku waa filanays iyadoo waliba aad ogeydeen bilowgii hore jubbaalaan dhiseynay inaan hirigirig badan iyo dawladdi bilowgii hore xasheekh waxaanu dhaxmaan mareen iyadoo sidaa tahay markaan heshiiska galay adisa agreement ee xabartay hal qof oo staff maana wadin wiilal dhar cad ayaa socday كل هذا كاميرون قد ما له عليه في المدي هل قف ما ذكرتها عمر كان هذا أنا شين إني أتون وشري كان أنا جرين إن واحد نسكول الله إني يا واحد نسكول قب صلي وأنا شباب كي دولتي كلا جرين وأنا لامي أملك يا كلا جرين إن قاب كاس بالله عليكم أيضا قرن أو نبض سجدة وأملك مسؤولين تقولون إسارات إن أنت وقت سوق رأينا أوفيشال madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa tarad nin hebel hebel ilaahay isku qarxinay ay amni amniga qoraya waay
وهيدي سردونك يا أمنية وهيدي اللي جسوي هنا يضوحة أفك عن تهاوس وش تاني يض حلك قادور هذا معلنتن 17 سبتمبر ساعي انترنشنال كوميونيتي حد اللي هو دوريجا يكراس تعدي في المكان ذي قايمينه وحايل هاين وحاد سمايسا ساكريفايس ورودك دورش وبهاية تناسل سماء وحان كوك قلي وحايل 17 سبتمبر مركا عن سياحي إن انت كورس وقوال كانت عانت اللي سوق لي سيدور شدع ودع يا استيك هولدر كان ما انت وقدوميها بارلمانك ديغان كاسو كسو تشيدا وامد حينك حيانك كوبان ديغان كاسو كسو تشيدا شالا مركي انبغاتي لدي سي طبقة كرسية الرئير كوالا إساق قيبية محمود سيدان أنا ما هاي انتكي انبغاتي وحضنت بلا فلسفة كلا لغاية بينا قبل لكن ورقدي يوان هيا محمود سيد بانيكي يسوي قرية قيبية طبقة كرسية الله قيب سنعي هذا دكومنتي يالا مركو استيق هولدر نغوة يا استيق هولدر نغوة هكا كاسوحو ها أحمد إسلام أحمد مدوبي هقياميها مامل كتشوبالان هاتسان قروه عمر كيسي علي او احمد حشقالها اي انش اوغا سبتو وكشقية ارمها بلا اذن تنبدا مغالا دبوهود لأيا كتوابي اي دينو اسو جيدي ماير كدق مدا بوهود لأي قبل كعين شور عبداللهي وحاونو ماير كوكو ايدي ارورك ارممسو ماسوغ او لحريرا دي قاها لوغو تلاك ليتدك اي ساميين ابارها دلغا كتيرا واكن كيسي وارمها سكهد ليا لكن سيركن جرايدان كوغبان يماتو حدارني هاي انقو magacaygu yahay Umar Kaysa Cali madax shaqalaha NGO ga Sabatu degmada Buuhoodle waxaan aragtay salaatool aan ka dhageystay radio Daljir maayirka degmada Buuhoodle Shar Abdullah oo ku eedeynay organization kaga musnaasuq sameeyay waxaan leeyahay eedaas oo eed waxba kuma jiraana waa eed maaragtay aan meel alaale iyo meel ay sal iyo raatoon ku leedahay san jirin eedaasi waa eed maaragtay waxba kuma jiraan san idin sheegay eedaas waxay daarantahay kaliya xaqiiqadeedu ay tahay in anagoo wadna 1600 qoys oo lagu talagalay dadka baahan ee gobolka Cayn aanu ka filaynay 26 gobood oo ka mid ah gobolka Cayn in ninka maayarka ah oo shawr la dhaha uu nasoo wacay ninka dhalinyarada ah oo maayarka ah ee taleefanka ugu la soo hadlay wuxuu yiri niyo anigu waxaanay maayarka degmada Buuhoodle magaalada Kharashbanka gala iyo deegaanka Kharashbanka gala dawladuna mushaar ima siiso gunana layma siiyo wixii aan ku beega kharashkayga iyo hawlahayga xafiiska iyo barnaamijkayga waxa weeye kaararka ka socda WFP run ahaantii arrinkaasi aad iyo aad iyo aad buu noogu adkaaday in maaragtay de wixii dadka baahan oo lagu soo dhiibay aanu ku fangareyna xafiiska maayarka aad baynaa ugu adkaatay waanu qaadan karayneen runtu waxaanu ugu noqotay waxaanu liqi karayneen maayarku wuxuu xaq u leeyahay inaannu wada shaqeyno oo wada shaqeyn buu xaqna ugu leeyahay laakiin ugu malaa xaq inuu dhaho kaalar aan xafiiskayga ku qarash kareysta aniga halaystiyo dadka deegaanka way ogyihiin hadalkiisii baa duuban meel kastaba yaala waxay la tahay cadeyn uma baahna dadka deegaanka way ka dhirigsan yihiin arrinka waatan shaqadayada waxaan u qoranay 1686 qoys oo lagu talagalay gobolka aan u qoranay tuulo kasta waxay lahayd qoondo maayarku wuxuu sheegay deegaan ay ka mid yihiin horfadhi iyo cagaag in kaara laga lansaday horta maayarku inuu la socdo qaabka ay wax u socdaan iyo shaqada qaabka loo qabanayo wuxuu yiri 4 kwartar bay ahaydo 4424 kan baa la soo daayay buu intaas oo kaarna waa la lansaday markaa ugu horeysa maayar waxaan ka saxayaa oo aan ku sheegayaa 4424 ka aad sheegtay maaha shaqada hadda bilaabanaysay shaqo hore u soo socotay weeye waa tii aad nagu la shaqeynaysay waa tii aad warqada aad nagu qorosay maanta aad maartay ay timi aad tiri waxa la isiyo awl horena aan lagu waxaan ku masuqbaasugnay ama maartay aan adiga ku qarinay ma aysan jirin hadeerna markii aan anagu iska diidnay damacaga gurucaan ee ah in dadkii masakiinta wixii loogu talagalay in maartay adigu aad qaadatood xafiiskaaga aad ku qarash gareysid in aad macnaha hadii anaga ee daabanka abuurka noo sheegtid aad naga soo jeedisid waxaanan qaadan karin oo waxaanan qaadan karin waxa tiri hor fadhi waxa laga diiwaan galiyay 200 kaar 304 kaar bay lahayd marka ma yaraan ku saxay 204 kaar degmada hor fadhi horeba haystay 200 kaarnal kaarkii lagu siiyay bay ahaayeen in aad fahansan tahay qaabka shaqada loo qabanayo iyo qaabka uu socday ba ka fiican lahayd intaadan hadlin ka hor in aad marka hore bal iska sii fiirisid aad wax iska saxdid bay ahaayeen agaag waxa tiri 95 kaar balaga dilo kama na diwaan gelin agaag 100 kaar baan ka diwaan gelinay bishan soo baxay
ووح أيضاً آدي آدو فانسنين شقدي بدن فانسنين مدك لو حاتر مسماس وحاتر WFP وهيئة عالمية عد أقع ماركتي عد أقع عد ماركتي تعال إنه يكذب قشو أقعتو شغلي اللي قبلني إني أود أعطي قابكي واي أفكورس هيد الدبليو إف بي واحد اللي داي منتر إن إفالويشن بيلا ده دبا قال بالكستي يا مالن كستي يا هبين كستي ريبوت كده قراء أو يمادة أو ضد كورة يستبي اللي داي أما تهيد أدوه كمان سوى تحفيز كي دبليو إف بي حفيز كي دبا قال كي دبليو إف بي دبليو إف بي ده دبا قال وصدر ستي برنامج كان أو دور بيشن بياد مركو نلمري فارح وكان صدر سي تي تي دقمة جودهان دقان كوردان دقمة كستي تولا كستي أي شيء كستي وح السحدة أو دبليو إف بي أنا أقصد طلع كستي أنا جونا أنا قارسين أو عد أو ريكوردين أو دوبان أو ميل كستي يلا مركا ما يروي كغلو عطى وحن لا هاي إنجو غني ماها إنجو أي سمع دي سو يشرفتي سي كلام دي سو أي ماركتي ده سيدا عدو عاد لا هذا عدو حي لا عدو حي لين سيد ماها شكرا يا رب معها إن دم مساكين أو حلاق صوت على قلينا أنو قدم وأن كلها الله ما يروان كل يوم وحن كل دتك بوه ولا مساكين تاه أقون تاه وحاتري مركب جوه الرسانة حفيز كي خرج كي سي وحاس كارن أن كل بركانا حسنا وحن قط ميدا دنا نجي هلين وحن لا يبوه ولا هذا كوربا وحن كده جيت الشيخ كل قصينا يا مركب قيام السود وياه وحلا وحلا أرك يا ملع بعد كملع على ده قاد بوير يا وحلا أرك يا ملع وبيدن أبيا أفكا ودكانايا بيها وبيقاس دان أفكا ودكانايا لابدسا قول المقوينايا مركي اللي بعناي أو شيخي أوفسيري تصدا وحكم عناي وحاتي ربلط دان أو وتوغو إنو يرو إتال كمولع كأه ودون يددكا يديغان كغريا دا وحي لغو تلقل إنو هالكامريا أورتا مركي هوري شروحا ليا وملع دون يددكا ماركتي وحي يددكا يديغان كلغو تلقل إنو هالكي سامريا shaqadan uu leeyahay 4 quarters ba sanadkii la qabanaya shaqadu way horaysay in joogu si fiican hor u soo shaqeynayay waaba maayirku deen uu ogaadaa ka fiican lahayd wixii la qabanayay qaabka loo qabanayay bishii koowaad waxaan qornay dad baan qornay diiwaan gelinay oo dadku ay qaateen tuulo kasta qoondadeedii ay qaadatay bishan afraadna waxay qoonday inaannu qaadan marka wixii uu sanfaansanayn maayirku oo uu sanfaansanayn oo qaabka ay wax soo saarin sanfaansanayn buurqad wax iskaga soo qortay waxaana cadeeyay fitness ugu filan in codkiisa meel kasta uu yaala telefoon kasta oo buu hadlay yaala uu ku jiro asagoo wax u doonayo waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ay cid kasta ay qosayso ninkaasi ma aha nin matali kara dadka iyo deegaanka nin matali kara ma aha haa kaasi wuxuu ahaa madaxa shaqaalaha NGO ga Sabato oo ka shaqeeya magaalada Buuhoodle waxa uu ka jawaabay eedeymaha uga yimi duqa magaalada Buuhoodle ولي برنامجكي حلوشة درجرة ديجيسان السال هاتسان برنامجكا ترتان يتعلين وعي كتر تمان دوكسية دسري ديغانة بنت لان ربضان والبا كان بحاور باهين درجرة ايا حالي كلاها بين كل حاد وحانا اسكو اركي لح اسكول او دح مري ترتان حيسالي سيدوكالي اسكول لكالي ايا عاويس اركي دونا وربحين تاوحي نوغا دياريي محمد ابراهين جيلي تبراركو وحوا شاي عانها لغوقاتو هروب قالكو وشايقا جيلا لغولي سوا ملغو مالو barnaamijka tartan iyo tacliin ee warbaahinta daljir ayaa xalay galay habeenkii lixaad waxaana fowdo isku daray lix iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee deegaanka Puntland tartanka oo ahaa mid xiiso badan waxa qaybti koowaad isku arkay dugsiga sare ee degmada Dangoryo Secondary School iyo Haaji Cabdullaahi Secondary School oo ku yaal degmada Baldhidin ee gobolka Bari markii uu soo dhamaaday qaybti koowaad ee barnaamijka tartan iyo tacliin waxaana natiijada ku dhawaaqay Maxamed Faarax Ciise Gaashaan gudoomiye barnaamij ka tartan iyo tacliin labada school ba waa soo dhaweynaya waa Dangoryo Secondary School iyo Haaji Cabdullaahi Secondary School Baldhidin mid waliba shan su'aalood ba la weydiiyay Dangoryo shan toodi su'aalood ba si buuxda uga jawaabeen halkaana waxay ku heleen 10 dhibcood shan su'aal shan jawaabood oo min laba dhibcooda waa 10 su'aasha labaad oo ay soo gafeen Haaji Cabdullaahi Secondary Schoolna way ka faa'iideysteen hal dhibic ay ku heleen sida daraadeed waxay leeyihiin 10 lagu daray 12 dhibcood bay shaqaysteen Haaji Cabdullaahi Secondary School wuxuu ka jawaabay si fiican uga jawaabay su'aasha koobaad su'aasha saddexaad su'aasha afraad iyo su'aasha shanaad waxay gafeen su'aasha labaad saas daraadeed waxay leeyihiin 4 jawaabood oo sax ah oo laba dhibcooda
سيدة دبعوت قوشين عاوو حي راعضي دنقر ايو او كوبي يتمن دبعوت ايو كور راعضي قيبتي لبعض برامج كترتن يتعليم وحفوضة اسكول دراي تكسيق السراء سلاح الدين سكندر اسكول او كويال دقمدة دهار يا فارح محمود سكندر اسكول او كويال دقمدة بوعمي او قبل كسول وحان النتيجة الرعضي تكسيق السراء سلاح الدين سكندر اسكول او كويال دقمدة دهار سيدا وكل واقعي قدوميها برامج كترتن يتعليم محمد فارح عيسى قاشان لبعض اسكول يا قيبتن كترتمي وحيايا سلاح الدين سكندر اسكول او دهارة iyo Farax Maamud Suleeman Secondary School oo Boocame ah. Labada school baa dadaaleen waladan qolo walba waxa weydiiyey la soo weydiiyey shan su'aalood. Salaaxuddin Secondary School oo baa ku tartamaysay waxay ka jawaabeen shan su'aalood si fiican. Saas raadiyey shan su'aalood jawaabood oo min laba dhibcood oo 10 dhibcood. Waxay ka faa'iideysteen su'aasha koobaad iyo su'aasha shanaad oo ay dugsiga sare Farax Maxamuud gafeen min hal dhibic bay ka heleen halka waxa weeye laba dhibcood oo faa'iideysiya iyo 10 dhibcood oo jawaabood ay ku heleen 12 dhibcood ayay sidaa ku yeesheen Salaxuddin Secondary School dhaar Salaxuddin Secondary School dhaar Farax Maxamuud Secondary School oo Boocamaana waxay ka jawaabeen si saxa su'aasha labaad su'aasha saddexaad iyo su'aasha afraad saddex su'aalood saddex jawaabood sax ah oo min laba dhibcood waa lix su'aasha koowaad iyo su'aasha shanaadna way garan waayeen markaas daraadeed waxay leeyeen lix dhibcood caawana guushi waxay raacday Salaaxuddin Secondary School dhaar oo 12 dhibcood ku guuleystay qaybtii saddexaad ee barnaamijka tartan iyo tacliin ee xalay waxaa isku arkay dugsiga sare ee Sinujiif Secondary School oo ku yaal deegaanka Sinujiif ee gobolka Nugaal iyo Imaam Shafiici Secondary School oo ku yaal magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaana uu tartankaas ku soo dhamaaday barbardhac kadib markii labada iskuulba waa Sinujiif iyo Imaam Shafiici ay ka jawaabeen mishan su'aalood oo labadaba ay weydiiyeen guddiga barnaamijka tartan iyo tacliin sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha barnaamijka tartan iyo tacliin Maxamed Faarax Ciise Gaashaan labada iskuulba oo tartan ay caawa Sinujiif Secondary School iyo Imaam Shafiici Secondary School Boosaaso labada iskuulba waa dadaaleen waxba ma ayan seereyn su'aal kasta oo la weydiiyo si joogto ah ay uga jawaabayeen shan toodii su'aalood qolob waliba way ka jawaabtay qolo gaftay ma lahayn saas daraaddeed 10 dhibcood bay leedahay Shafiici buu leeyahay Sinujiifna 10 dhibcood bay leeyihiin sidaasay barbardhac ku noqdeen su'aalaha kaleeto ama tartamada kale oo ku soo beegan oo kooxoodii qolo waliba ay la soo ciyaareyso ayuu ku kala bixi doonaa hadda waa siman yihiin caawa waxaa jira tartamo xiisa badan oo u dhexeeya dugsiyada sare ee Puntland iskuulada tartamayana caawa waxay isugu aadan yihiin sida tan Yasiin Nuur Secondary School waxa uu la tartamayaa Daahir Oogle Secondary School Qaran Secondary School isagana waxay fudda isdari doonaan Ayl Secondary School Muntada Secondary School oo ku yaal degmada Buurtinle isagana waxay tartami doonaan Umar Samatar Secondary School oo ku yaal magaalada Gaalkacyo Maxamed Ibrahim Geelle warbaahinta Daljir Mahadsanid Geelle hagaag haatanu ku soo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa studio hadal jiray Gaalkacyo Axmed Cabdi Cali ayaa soo jeedinaya bismillaahir rahmaanir rahiim kulanti waan dhageystayaal ku soo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqyada magaalada Gaalkacyo aan ku bilaabay kiishka burka ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $34 kiishka sokorta ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $34 halka kartoonka baastada la kala siisanaya qiimo dhan $9 agada saliidda ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $7 iyo bar toban laha saliid ayaa la kala siisanaya $20 aanaha waaweyn daasadii ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $10 halka rani fruit la kala siisanaya qiimo dhan $9 toastida ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $7 iyo bar halka kartoonka hubaasha la kala siisanayo qiimo dhan $5 kartoonka kaluunka ah ee umarta ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $30 halka hafka umada la kala siisanaya qiimo dhan $7
shambada agadaha shanta litir ayaa la kala tisanayaa qiimadan $6 iyo bar. Dhanka kale qudaarta ayaa laga dareemayaa sarka xagga qiimaha ah, iyadoo saaka magaalada Gaalka ayaa la kala tisanayaa kiilada bardhada qiimadan $0.8 halka la kala tisanayo kiilada basasha ah $1 iyo bar. Kiilada yaanyada ayaa la kala tisanayaa $1.1. kiilada yaanyo miramiraha ayaa ka joogta qiimadan $3 halka qaraha badda la kala tisanayaa $6. Mooska ayaa la kala tisanayaa habadii $0.2 halka cambaha la kala tisanayo $0.9. dhanka kale shidaalka, qiimaha shidaalka uu ku jooga magaalada Galkaaya ayaa iyana laga dareemayaa sarakac, iyadoo baasiinka tanagi la kala tisanayo qiimo dhan $23, halka naaftada la kala tisanayo tanagi $20, gaaska cuntada $20 kg ayaa la kala tisanayaa $36 qiimo dhan, halka gaas cadka tankiga la kala tisanayo $28. iibka xoolaha ayaa la kala tisanayaa neefgeela qalinka ah oo dibaxa ayaa la kala tisanayaa $1,000 halka dibaxa ariga neefka ugu hilboon la kala tisanayo $80. neefka jarka ah ayaa la kala tisanayaa qiimo dhan $70 ilaa $75. neefka jaqiiqda ah ayaa la kala tisanayaa qiimo dhan $35 ilaa $40. dhanka kale hilibka, kiilada hilib geel ah ayaa la kala tisanayaa qiimo dhan $6, halka kiilada hilibka kaluunka ah la kala tisanayo $5 iyo bar. jeeniga hilibka ariga ayaa la kala tisanayaa qiimo dhan $7. أحمد عبد علي أربعين تدرجير مقالة كتكاية أدبو مهاسي هاي أحمد عبد علي وسوى تشيذنيي خبنت السعر كي يسوق قودها وانا قينتا برامج كي حلوشة تدرجير برنامج كلمة دين تاسكوها كينو لمدين.